dalada bulshada reedka ee Buunsa waxa ay degmada Buurteen leeyahay gobolka Noogaal ku qabatay kulanka horumarinta go'aan gaarista loo dhan yahay isla xisaabtanka iyo daafuraanta oo u dhaxayo dawladda hoose ee degmada Buurteen leeyahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada iyo maamulka degmadu uga wada hadli lahaayeen horumarinta adeegyada ay bixiso dawladda hoose ee degmada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay Maxamed Cabdirasaaq oo u qaabilsan hay-adda Buunsa madaxa mashaariicda iyo gudoomiyaha degmada Buurteenleey Axmed Cabdirasaaq Cali, iyagoona faahfaahin ka bixiyay kulanka iyo ujeedadiisa. Bal in horta bulshada ku dhaqan deegaanka iyo madaxdoodu ay helaan fursad ay isku arkaan mararka qaarkood ayna markaas isaga xaal wareystaan hadba xaaladda jirta oo deegaanka iyo degmada ka jirta. Ujeedka labaad oo ugu weynaa kulamadaana waxa weeye in la dhageysto qaybaha kala duwan ee bulshada, codkooda la dhageysto. Ay ka mid yihiin dadka ama aynu dhahno waa la hayb soocaa ama aan codkooda la maqal, si isla markaasi madaxda dowladdu ay runtii ay codkoodana u dhageystaan, ayna waxa weeye uga qaybgeliyaan dooliska iyo horumarinta bulshada oo markaas iyagu ay gacanta ugu hayaan. Kulamada noocan ah waxaan kasoo qabanay dhowr degmaan, kasoo qabanay waxaan ka soo qabanay Carmo, waxaan ku qabanay sidaad aragteen la yaabaa media ka daawateen magaalada Qardhaan ku qabanay. Intuu waxa ahaayeen xoog aan saareynay in dadweynaha iyo dowladaha hoose ay maxaan ku raadaa ay wada hadlaan, waana kulan heerkiisu yahay heer dowladaha hoose. Mawaadiicda way kala duwanaan karaan. Waxaa laga yaabaa Carmo iyo Buurteenleey waxaan xoog kala saarayay wada shaqeynta dowladda hoose u dhaxay iyo dadweynaha waa sidee. Wada shaqeyn ma jirtaa, haddii jirto intee bay la eg tahay, sidee loo horumarin karaa? Maanta Buurteenleey waxay nasiib u yeelatay in iyaduna ay maxaan ku dhahdaa madaxdeeda ay la xisaabtanto in bulshadii baatay dad dowladda hoose u qabanaysa waa in ka weeye. Marka maanta waxaan doonaynaa oo aan naga toobi geyn uu yahay mawduuceynu yahay si halkan ka muuqata sidee loo horumarin karaa adeegyada ay bixiso dowladda hoose. Marka bulshadeena waxaa la rabaa si adeega loogu qabto, horta inaan isweydiino adeega si ay u qabtaan hoggaankeenii iyo madaxdeennii iyo dadkii aan u igmanay, annagu dowrka aan adeega ina loo qabto aan fududayn karno ama aan leenahay waajibaadkiisa ama aan leenahay gaarsiintiisa, maxuuta waxaan u isticmaalnaa erey la yidhaahdo canshuur. Canshuurtii waa marka qofa dhinac ka istaagaya. Buurteenleey bisha oo dhan hadda canshuuraha inaan bilowno oo hadda xogayuhuna nagu soo biiri doonaa haddii aaladna isaga qayb ka noqon doona soo socda. Canshuurta bulshada Buurteenleey ay bixiso miisaanka waxqabadka ay sugayaan ee loo baahan yahay in adeegyada loo qabto isumana dhowo isumana dheelitirna, in ay adkaato, in laamihii adeega bixin lahaa ay effective noqdaan, ay shaqeeyaan oo dad wax shaqeynaya oo shaqo qaban kara ay noqdaan. Waxaan u baahanahay marka isu dheelitirnaan iyo baraarug iyo bulshada oo qorshayaasha aan diyaarinayno haddii aan leedno oo hadda qaybna diyaarista qaybna aan ku dari doono oo aan ku wajahayno magaaladeenna oo saddex qodob ay ugu muhiimsan tahay: dowlad hoose oo shaqeynaysa oo waxyaheedii iyo dakhliga soo gelaya ay ku shaqeynaysa la yaqaano, soo celin jawaab celin ah oo ah markii wixii la qabtay in bulshadii maadaama ay contribution ugu xoog badan ayadu qaadanayso markii loo soo dejiyay bulshada ay ka timaado inay bulshadiina hesho jawaab celin. Intaas kadib waxaa la guda galay su-aalana lagu weydiiyey maamulka degmada Buurteenleey oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Buurteenleey Axmed Cabdirasaaq Cali, xogayaha dowladda hoose Muxuudiin Maxamed Xaashi oo ka socday golaha deegaanka degmada, Cabdul Cabdi Budaaye oo ka socday gudoonka waxbarashada degmada, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada, iyagoona su-aalihii bulshadu ay qabtay uga jawaabay. Waana qaybta ugu muhiimsanaan doonta oo bulshada ay waxa weeye uga bixi doonaan in ay u safraan deegaanada kale. Insha Allah qaybtii qalliinka weeye ayadana waxaa la rajaynayaa in ilaa saddex bilood kadib qaybtaas la furo. Kalfadhi lama qabano, ajanda ma jiro, iyo miisaaniya hadda aad shaqayseen way dowladdu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad iyo ajanda la qoray oo lagu heshiiyey
markaas loo soo bandhigo shacabka la yiraahdo waxyaabahaas ay cashuurta ku soconaysaa saasaan wax loo qaadayaa maadaa aysan jirin taas waxaan sugaynaa annagu kala fadhi markii la qabto gaadlaynkii aad xaqow lahaydeen waajibkiin markaad qabsataan sida bulshada u nooshahay iyo baahiyaheeda iyo meelaha ka nugul yihiin ayaa dhammaan doortaan waxaan kale oo aan idinka rabnaa dulqaad iyo xilkasnimo iyo dhabaradeyg magaca waxaa la socda xuseen xasan ka socota bacda caafimaadka xogaya guddoomiyaha haddaan ku hormaro maadaama shaqada ugu badan guddoomiyuhu sheegay inay qabato dowladda hoose baahiyaha ugu badan oo hadda magaalada ka jirana shaqadaas ay tahay maamul cusub oo hadda cubdana aad tihiin maxaa ka qaban doontaan baahiyahaas oo idinkaga qorshaysan inaynu ku tashano wax ku qabsano baa loo baahay looma baahna maalin walba qof bilo aadan ama ha ahaad hay-ad ama ha ahaad cid kale waxaa loo baahan yahay bulshadu inay isku tashato waxaanan leedahay ku adkaynayaa waran isku tashano oo magacaan laftigeeda haddaan aan dowladdaba ugu codsanay magaca la bedele war magaca canshuurta horumarinta degmada magaca horumarinta degmada aan ka dhignaba ya magacii baa culays leh canshuur hadda iga qaadiso 10 dollar iga qaadu kuleeyahy ya haddii uu canshuur tahay 10 dollar iga qaad laakiinse hadday horumarintahay 100 dollar baa laga yaabaa 1000 dollar talooyinkii uu noo soo gudbiyey iidi abuukar oo ahaa in ganacsada la shiro oo ganacsada la isugu yeero shirkaanu ma aha shirkii ugu dambeeyey ee shirar badan baa dambayn doona haddii aan laydmo arrintaa waa weelanaynaa waa qaadanaynaa qodobka labaad oo uu yidhi waxaan golaha deegaanku uusan noo soo gudbin ama aan la soo qorshayn ma fuli doonaan haddii aan laydmo iyadana waa qorshahayga koowaad weeye haddii aan laydmo hadda hawsha socota iyo canshuurta socota waa canshuurtii hore oo la qaadi jiray oo baraiskii waxba iskama bedelin laakiin haddii canshuurta wax lagu kordhinayo golaha deegaanka ayay ka soo bixi doontaa haddii aan laydmo iyo go'aanadooda mawliid maxamed kooshin warbaahinta s b c degmada buurtinle ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo abload aan xil lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho beero optibka samtel samtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka samtel adeegsadaaba ammaan samtel